فيش انت بتعلي كل شيء تتم ماها لكن واقعين كاميرا وقرب كاميرا وقرب قرب كده ليرتا ليرتا هو حوك هي مستقبل كا فيش سيقول مرة نص الماما ليرتا حلوة بقى هي هاي بنمو وده كير دا عزمو يهو جان كودة هو هيجا جستان الموضوع واحد يحكون نقضان هلا دمبيت وعن حصوص تا مددي أن تدوميها أحمد حاج عبد الله وسيد الله يرحمه مرد وديريودي تدوميها باشا ده باشا واحد يقيم في نقبك هوينك تليرتا سياستك باشا واحد يبهنت هاي وحيا لفر بطن وحيا لها ده حقوق الدستورية المواطنين تكلليهن يدد كيلينوزي لكن مدى الوسط الحريقي حرير نمضى يد مناقة باش مرة بكوتش الكو عبش يا على عبد واي مرة هذا يكتب سياسة قولي لي ده حسبي كلمية محمود بين قلتو حسبي وطني كل واحد حكوت المامي كان وشمال لان ورنان طبعا دي امسو ده دهو شركة عين مانتا دليرتن وهم بليين اينو وغورين وحن محد علين ايان دليرتن سيدا اگر لانتا اهو بقيم باتي تلي سوسو ابابلان اما اي قفصدان شركة ولا سعودي مددي اي شركة ابابل كي سودين ادبان رنهانت وقور هايين دليرت وحي ليهم باهية فرابضان باهية فرابضان وحكم اذا وحبر الشدي وحكم اذا وحقبسي الشقادي ما انت مشكلة دوكو بدن اي سومال لان ودن هاي ستانا وشقلان لكن شقلان تو حلقة بحا اقوم بلغة طب جعل ما يشو تشوغر ونا لير ديس اسكو كين فارين ما ايو امار دل ايدي كو بودو كتين نيو ولما ما يشو تشوغر ايو بقربوية نيو ولما ما يشو تشوغر ايو بقربوية فير سومال لان ودن مرجع عاد تاريخ ده إيوه علم بارس إن كسبه إيوه وحعداتي هبلو دليل تي كتشرين هبلو دليل تي كتشرين دليل مبانا دليل تاسمر كيسكو تميد إيقرب كو هبلها إيه نمضوا وحوين وميل كستي تشوغان إيه غالغا ديگا هجامية بدوميها دي لدورانا إيه غالغا ديگا غالغا دورتا ورير سومالا نتي مان تسوي مادا وانا كبر هايسان أدين نقطة صفر سوسايتي هذا النقطة أخرى ده هما بشرة كشقيا دموي كي ما يعرف ربنا كشقيا وحنا هوجان كلا قد دكتا حتى السياسة وحنا قد دكتا محويان تليار تا يباش عندي سوتشين تصور محويان دمناك هي حريرة عينه نهاية إنت عمر كلا قبل عرفت السياسة ما قدرنا ما تليار تو حمد الله اسكت دوب نادا سياسيين تدت قوي كل شيء تاني مانت افتيم ادين بحي بعد سمايسان اسكو دوبني موجسان ولدينا خرو شيطان اي ولدين ترتمي حزب جي كل مية وحو ربا سيدو يدين هنال لها حزب جي وطني وحو ربا سيدو يدين هنال لها لان دليل ما انت الله ابو ريباتيين الرماء السياسة ما ربطو اعيد بركع النقطو واكي هالك وحكي شيقي وروح رضا عصب اي يوسف قرسكو بيرك waxay ka mid yihiin dadka doonaya inay wax sameeyaan maanta waxaan ognahay jawiga siyaasadeed waxbaan u gali maayo waayo waxay muujinaysaa hadii aan ka hadlo hadallo badan iyo dhinacyo badan laga eego Soomaaliland halkan umbay ka wada muuqataa saddexdi xisbi qaranba way fadhiyaan ururada soo socdaana way jiraan rajo cusubina way soo socotaa waxay la tahay dhalinyaro isku duubnaada hadalkiinuna meel ha noqdo anu muddadii imika aan joogay waa soo sheeka dhaafeen ee gudoomiyaha aan beesha ahaa wax badan baan bartay wax badan baan ku bartay oo ah dulqaad oo ah turjecle xaajiga ka dhaxlay Allah yarxami wixii igu yiri turjecle hadii guulaadaan waa nuu kala dhaqaaj ka dabad horena waa looyin arrin jirtay ahayd oo darwiish baa ka mid ah raggii arrintaasi waxa weeyaan waa xaqiiqo jirta
dhalinyarduna waxa weeyaan caadifadoodu way badan tahay, caqliguna waa yari. Waxaa la yidhaahdaa heerka dhalinyar marka la sheegayo caqliga iyo caadifada, caadifada aad u shaqeysa. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu jar iska tuurno, laakiin caqligu inuu shaqeeyo oo danuhu shaqeeyo oo tashiga la badsado ayaa muhiima. Waxyaalaha ku bartay waxaa ka mid ah toljecle dhammaantii waa wada amiir iyo boqor. Qof kastood aragtaa, ilaa hablaha, ilaa inamada, ilaa hooyooyinka, ilaa dhalinyartaasi, mid waliba waxa weeyaan inuu tali. Waana risee jira ummadaha badanaa ay ku dhacaan badanaa boqortooyadoodu ay dunto muddada ka waayo boqortooyadiida siday usoo kici lahayd. Waxay keentaa marka ay soo toosaan ana alamiir wa anta alamiir maya suuq alximaar. In la yidhaahdo adiguna amiir baa tahay, ana amiir baan ahay, kolkaa leadershipka u lumaya. Waxaa iga dardaaran una in dhalinyartu isku duubnaato oo haweenku ay ismaqlaan, dhalinyarta inamadu ismaqlaan, qofka hoggaanka aad ka dhigataan iyo qofkaad mas-uuliyad u dhiibataanna aad kula xisaabtantaan. Ragga siyaasiyiintu waxay idin odhanayaan maanta waxaasaan keenayaa janna waxaan ka dhigi doonaa, laakiin caqligu inuu shaqeeyo, taladana aad dib ugula soo noqotaan. Ile meel baa looga taliyaa tolkeen? Tolku maaha ayland, meel iska socota maaha, meel baa looga taliyaa. Meesha inaad timaadaan oo tidhaahdaan taladaasaan u baahannahay, xaggay taladeedu ku jirtaa? Shalay toole waa run, waan la qabaa siyaasiyiintii xisbiga kulmiye ee beeska ka ah xisbiga kulmiye in wixii kulmiye ay ka filayeen ay ka waayeen. Laakiin maanta looga fadhiya xisbigii kulmiye oo xisbi xaakimkii inuu cadaaladu sameeyo ummaddiisa, maanta looga fadhiyaa deegaanku wixii u baahan yahay loo qabto, maanta looga fadhiyaa inuu wixii uu qabanayo xisbigaasi uu qabto. Arrinta wasiir ku-xigeenka ka hadlay siduu Yuusuf Garad sheegay iyo rag fara badan, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo taytaladaas waxba ma taraan. Waxa wax tara waxa weeye waa competency. Ummadda sidaad wax ula qabsanayso, waxaad soo kordhinayso, hadday noqoto arrimaha bulshada la hormariyo, ummaddaadi ceelan loo qodo. Dadkeenii deegaanku dhibaatooyin baa haysata, biyola'aan baa haysata, waxbarashadii baa community-ga ayaa iminka degmadaas oo kale degmada Dacarta duwan la socdaa, community-gaa dhistay. Laakiin alxamdulillah waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Muuse Biixi maanta ugu talagalay kab miisaaniyad in la siiyo. Waa hal bilow, way soconaysaa. Waxaan uga baahannahay madaxweynaha maanta jooga iyo ka iman doonaba iyo innaga lafteenu golaha dhexbada inuu noqdo madaxweynaha la dooran doono. Taa lafteeda rajaa jirta, waayo haddii ay isbedelaan ururadu iyo xisbiyadu, ta waxaba laga yaabaa inaynu soo bixi karno. Taasina waa rajo oo siyaasadda waxba ku dheeraan maayo. Arrinta aan u baahanahay xoog in la saaro waxa weeye dhalinyartu inay muujiso midnimo, isjacayl, hoggaan, kala shaki la'aan, sharcina inaad qorataan, sharcigaa aad ku wada shaqaysaan. Waayo sharci la'aantu waxay idin keenaysaa in madaxa laysla galo, in laystuhumo. Dhalinyartii xalay iyo habeen hore iyo intii ka horreysayba labadii wiig ee ugu dambeysay dadaalka dheeraadkaa samaynaysay ee taagtooda aan ogaa oo iyaga laftooda contributionka iska ururiya wax ku qabsaday, waxa ayaan darro ah oon halkan uga soo jeedinayaa canaan. Ganacsatadu waxba ma bixiso, ganacsatadeenu waxba ma bixiso. Ilaahayna wuxuu ina leeyahay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. War dhalinyarta waxa la taro oo scholarshipka iyo waxbarashada ha lagu dadaalo, oo dhalinyarteenna waxbarashada ha lagu dadaalo, hablaha iyo namadaba. Cisho dhaweyd waxay igu yimid jaamacadda afar, waxay yidhahdeen scholarship ma haysa. Laba waa agoon, midna laascaanood buu ka yimid, anuu ma garanayo qabiilka iyo cidda ay yihiin. Waayo markaad jaamacad joogto waxaad ku xisaabtamaysaa dee waxa weeyaan dadkaagi sidaad wax u tari. Laba ka midi markii dib aan u wada wareystay waxay noqdeen beesha agoon wey waxa ma haystaan. Wallaahi mushaharkaygii ayaan ka bixiyey, mushaharkaygii ayaan ka bixiyey $200 baa soo hadhay mushaharkii, iyo $200 wax weyn baabay noqoto, waaba iga dhammaan weyday. Waa barakada ku jirta. Ugu dambayn waxaan u ducaynayaa
وهم بليان يعني يرتن وناجا يوحقبت كموجنسة وحن إذا كهم بليان يا وحقبت كينا هلك كسي وطن شيركنا ويدين فري كل واحد يقول السلطان كيف كاه الرئي فري لكن سياسيين تقولي ده ماذا شني ما هم مظل إن دقنا ماذا شني واحد مظل إنتلكتشوال أردن يرتي وقرب كم ده السلطان كه كلينا تبود قتام به هيدو شريرك واوين يحفل ده واوين تاني سوى حاجة هاي تأتي إنه مقرنا سأكو سحيني إن دليلته وحقب سطو أدبني هو ضامبلينا دمانتين أدي أدب دمانت